magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waa magaalo istaraatiiji ah kuna taala bartamaha dalka Soomaaliya. Sanadii ugu dambeeyay waxaa ku soo badanayay goobaha waxbarashada oo gaarka loo leeyahay. Ma jirto cid caawisa oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya ee midda Hirshabeelle sida ay sheegeen qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulaadka ku yaala magaalada Baladweyne. Ardayda dhigata iskuulaadka ku yaala magaalada Baladweyne waxaa laga qaadaa lacago qaarkood aysan awoodin. Faisal Cismaan Maxamed oo ka mid ah macallimiinta magaalada Baladweyne ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan macallimiinta asagoo sheegay in aysan jirin wax taakulayn ah oo ay ka helaan dawladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle wasaaradahooda waxbarashada. Maanta magacaygu waa Ustaad Faisal Cismaan Maxamed. Marka laga hadlayo arrimaha waxbarashada iyo gaar ahaan Soomaaliya, waxaan dhihi karaa waxay ahayd xilliyo adag oo marka gadaal loo fiiriyo, maadaama 30 sano ku dhawaad dalkan uu ahaa meel ay burbur ka jiro dowlad la'aan ah, waxay ka mid tahay waxbarashada kaabayaashii bulshada oo markaa xilligaa wixii ka dambeeyey burburkii meesha ka baxay ama daaqadda ka baxay. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa u istaagay dhalinyaro macallimiin ahayd iyo sidoo kale macallimiin xilli hore wax soo bartay oo jeclaa in markaa mugdiga jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya ay ka bixiyaan ama ay ka saaraan ay u weeciyaan dhanka iftiinka. Sidoo kale inay markaasi macallimiintu ay ku dadaalayeen waxbarashada Soomaaliya inay hana qaado. Dhammaan goobaha waxbarashada ku yaala magaalada Baladweyne ardayda waxaa laga qaadaa lacago aysan awoodin qaarkood waalidiintooda. Wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya iyo midda Hirshabeelle ma jirto ilaa iyo haatan. Waxay u qabatay dadka ku nool magaalada Baladweyne sida ay ii sheegeen maamulayaal iyo macallimiin ku sugan magaalada Baladweyne. Waxaa jira dad badan oo aan awoodin in caruurtooda ay ka bixiyaan lacagta lagu barto iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Baladweyne. Yuusuf Cabdulaahi Faarax waxa uu muddo 15 sano ah macalinka ahaa magaalada Baladweyne, waxaana uu ka hadlay dhibaatooyinka haysta macallimiinta ka howlgala magaalada Baladweyne. Anigu waxaan macalin ahay 15 sano, waa midda ugu caqabada badan, inta badan ee caqabadaha badan ay soo maraan. Waana dareemi kartaa marka macalin qofka uu noqdo ama uu mas-uul uu ku noqdo bulsho kala duwan, caqabadaha la soo darsi karo. Caqabadaha ugu weyn waxay tahay markaas macallimiinta ay dareemaan in ardayda wax la baray ay u baahan yihiin agabyo badan. Iskuuladka hadda ka jira Soomaaliyana badankood ayaan iskuulad profit ah si gaar ah markaasi u leeyihiin dad gaar ah, kuwaasoo ah kuwa wax soo bartay iskuna soo xilqaabay iyaga inay bulshadooda ay wax baraan. Caqabadaha marka jira waxay tahay in ay jiraan bulsho weyn Soomaaliyeed ee aada u tiro badan, ee ay jiraan kuwa agooma iyo kuwa markaasi tabaalaysan, ee haddana aysan jirin cid markaasi gacan siisa waxbarashadana u baahan. Waalidiin badan oo aan kula kulmay magaalada Baladweyne qaarkood ayaa ii sheegay in aysan awoodin in ay iska bixiyaan lacagta lagu barto iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Baladweyne. Bashiir Cabdullaahi Cusmaan, Telefishinka Caalamiga ah ee Aerial TV, Baladweyne.